السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وعانو واناكسان إذي لهانتين بداود ميل والبواد دونك كتشوكتان إياسي والبواد نومغ ليسانبا كسو دوادا مركلة إيو قعما فران إيو ولي برنامج عصب أو أنمانتي كسو درني چنال كينا شدير فيلمس وحان كسو كرديني چنال كينا أو آلابا كبيحي دونا قسو ينكا چعيلكا مكوو دعضي قصة جعيل مدون إيسا إن آد نلوه داكتو قصة كو قبساتي آما آد قوبجوغا واحيد فضلاً هادي جوابتو تاي ها سو دوو قعما فرانكو سو دوو نلانا وداك أناغونا وحان فوضينا سيدي بلشادا داقيه دا اوغارسين لحين هادابا انتان برنامج كين اوغدقلين فلان وحان سيحوش مالياك اقعد سنين هادي آي تاي بوغشادا دي كوبادي آد سو بوغتو جنال كينا fadlan subscribe saaro kamid noqo kumanaanka kun ee inagu xiran hadii aad hore noola joogtana waan kaaga mahadcelinaynaa la joogaaga aan ku bilaabanno barnaamijkeena maanta waxaan oga hadli doonaa qisadaan ay u gaartahay raga hadaba ragow ma doonaysa in aad ka farxiso gacalisadaada waan hubaa in ay si dhab ah ku jeclaanayso hadii aad u samayso shantan shay ee aan idin la wadaagi doono dareemista farxadda iyo raalli aanshaha ayaa ah dareen fiican oo uu jecel yahay in uu dareemo qof kasta oo noole ah qof walba waxa uu raadiyaa waxa dareensiiyaa farxad gaar ahaan waqtiyada adag iyo weliba cadaadiska ka imaanayo sababo kala duwan oo nolosha ah waxaa jira arrimo badan oo si degdeg ah u bedeli kara jawiga gabadha kana dhigi kara mid farxad ah nambar kow la soo adeegista ragga soomaaliyeed ayaa inta badan arrintan u arki kara mid ceeb ah laakiin waxa aad ku farxad gelinayso gacalisadaada ma ahan in loo arko ceeb la soo adeegista ayaa ah arrimaha ugu muhiimsan ee farxad geliya gabadha waana arrin farxad weyn u ah gabadha waxaana ay gabadhu ku qaadaysaa jacayl aad u weyn marka ay aragto gacaliyaheeda oo garab taagan lana soo adeegaya haddii ay tahay arrimo labadiina khuseeya ama arrimo iyada si gaara u khuseeya sida in aad raacdo marka ay soo iibsanayso cadarada dharka iyo weliba waxa la midka ah waana arrinta keenaysa in ay ku qaado jacayl dhab ah oo ayna marna ku garab dhigin nin kale si walba uu u fiican yahay nambar laba daawashada filimada jacaylka ah la daawashada aad gacalisadaada la daawato filimada jacaylka ah kana hadlaya jacaylka ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dumarku ugu jecel yihiin in ay daawadaan kuna dareento farxad weyn marka ay aragto gacaliyaheeda oo garab fadhiya lana daawanaya filim khaas ah waxa ay dareemaysaa farxad aan la koobi karin waana midda keenaysa in ay ku sii jeclaato lambar saddex hadiyadaha lama filaanka ah guud ahaan gabdhaha ayaa jecel hadiyadaha haddii ay tahay in ay iyagu bixiyaan ama in loo keeno sidaas darteed haddii aad gacalisadaada u keento hadiyado marka aad shaqada ka timaado adiga oo aan u sheegin waxa ay dareensiinaysaa farxad aad u badan waxaana aad ku degaysaa qalbigeeda nambar afar xusidda maalintii aad isjeclaateen inkastoo ayna ragga soomaalidu waxyaabahaas dan ka lahayn haddana waxaa qurux badan in aad meel ku qorato maalintii jacaylkiina aad bilowdeen kadib sanad walbana xusuusi waxay arrintaas keenaysaa in ay gabadhu dareento farxad waalli ah weliba sabab u noqonaysa in ay ku ixtiraamto kuna qadariso kuna sii jeclaato haddaba qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad ayaa ah in muhiimad la siiyo arrimaha ugu badan ee ay dumarku ku farxaan weliba muhiimad siiyaan ayaa ah in ay dareento in ay tahay muhiimadda koowaad ee gacaliyaheeda marka ay arrintaas dareento waxa ay keenaysaa in ay si weyn ugu faraxdo weliba si weyn ku sii jeclaato haddaba daawade haddii ay jirto qiso kugu dhacday ama aad goob joogo u ahayd
ama aad jeclaatay inaad nala wadaagto, fadlan noogu soo dir bogga Instagram-ka aan ku leenahay. Intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa barnaamijkeenni. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, waa bahdasho dheera filmi soo idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.